Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arday ku soo dhawaada iskuulkeeni Future Primary School iyo maadadii sayniska fasalkii lixaad ee maataqana xiisadii hore introduction ka kusoo sharaxnay ee unitkii tobnaad oo aan kaga hadlay waxa properties of matter. Insha allah hadii isxasuusino waxaan maalinta wada qeexnay waxyaalaha matter, dabeedna matterka markaan qeexnay waxaan sheegnay matterka waxyaabuhu ka kooban yahay solid, clear, gas, dabeedna waan soo dhaafnay waxaan dhigan arday waxyaalaha composition of air waxyaabaha hawada ka kooban tahay oo ah ka kooban tahay nitrogen, hawooyinka nitrogen, oxygen, carbon dioxide iyo waxyaalaha inner gas ama rear gas. Waxaan kaloo soo dhiganay percentage proportion of gas ayaan soo dhiganay. Marka mid walba inta ahayd way ka arday aan arkayno. Waxaan kaloo soo sheegnay in waxyaalaha uumiga iyo qiiqa iyo dhaskuba ay ku jiraan hawada laakiin aanay hawada ka qayb ahayn. Insha allahu tacaala maanta waxaan dhiganay waxyaalaha use of air, waxa loo isticmaalo hawada, isticmaalka hawada. Marka use of air marka lagu leeyahay isticmaalka hawada, nooc kasta hawooyinka ay ka kooban tahay hawadu ka mid ahay waxay leedahay wax loo isticmaalo. Marka waxaa each of these gases mid kasta oo kamid ah hawooyinka that make up air hawadu ka kooban tahay has different use, waxay leeyihin ama isticmaal kala duwan. These are explained below, waxaan ku qeexaynaa halkan hoose. Number one, marka waxaan bilownay waxa lahaado use of oxygen, isticmaalka oxygen. Marka waxaan dhibalay oxygen gas, hawadan oxygen is the most important component of air, waa ta ugu muhiimsan ama hawooyinka ay hawadu ka kooban tahay waa hawada ugu muhiimsan waayahay. The use of oxygen in kuri isticmaalka la isticmaalo oxygen ta in kuri waxa kamid a the following kuwa soo socda. Number one, oxygen is used by animals, waxay isticmaalo oxygen ta xayawaankan human beings iyo biniaadamka xilli ma isticmaalaan during breathing, xilliga hawo qaadashada breathing in ama ay hawada dadku qaadanayaan oxygen bay qaataan way one marka we breathe in ayna hawada qaadanayno the body jirku takes in wuxuu qaataa hee aan use oo aanu isticmaala oxygen tibu qaataa oo isticmaala oxygen taana indheer wuxuu ka helaa hee hawada oxygen tii uu qofku qaatay waxaa isticmaala waxaa body tissue ama nudaha jirka kadibna oxygen tii waxaa loo bedelay waxaa carbon dioxide waayahay. Kaasi waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad wuxuu series in use oxygen, waxay isticmaalaan oxygen ma isticmaalaan during germination markay biqlayaan ay geed yar noqonayaan. Air hawadu which contains oxygen, waxay ka kooban tahay oxygen. Marka hawada oxygen ta leh ay oxygen ku badan tahay is one of the hair conditions, waa mid ka mid a conditions necessary for germination take place, waa mid ka mid a mataqaanaa conditions xaaladaha keena ama xaaladaha ku haboon ina inintii biqisho waayahay. Saddex, oxygen support waxay taageertaa baanin gubashadii. Markaa baanin gubashada is also called waxaa composition waayahay. Markaa oxygen tii waxay caawinaysaa gubashadii. Oxygen is also used, sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in resting daxalkii bay oxygen ta mataqaana keentaa markaa birihii oo kale ku daxalooya waayahay. Halkan waxaa kaloo ku qoran use of carbon dioxide, isticmaal carbon dioxide. Marka use of carbon dioxide include the following, isticmaal carbon dioxide waxaa kamid a kuwa soo socda. Carbon dioxide is used by green plants, waxay isticmaalaan dhirta mataqaana cagaaran to make their own food, say cunto gaara uga samaysato. Markaa geedka markuu cuntada u samaysanayo ee cuntada gaarka uga samaysanayo wuxuu isticmaalaa waxa lahaado carbon dioxide. Plants make it their own food, dhirta waxay samaysataa cunto gooniya through a process called photosynthesis, waa qaab ku geedka cuntada u samaysataa photosynthesis. Carbon dioxide sidoo kale is used, waxaa loo isticmaalaa to preserve, in lagu ilaaliyo soft drinks, cabitaankii fududaa such as soda, sida sharaabkii oo kale, because maxaa yeelay carbon dioxide does not support life, nolosha ma taageero, wuxuu ku noqon bacteriyada ama jeermiskii kuma noolaanayo. When you open a soda bottle, marka quraarada furta buu kuleeyahay, the gas that comes out, gaasta markiiba kasoo boodaysa is carbon dioxide, waa carbon dioxide. Waayo qodobka saddexaad, inagoo ka gaargaarsiino waqti ugu yaryahay, carbon dioxide is used, waxaa isticmaala in fire extinguishers, dabdamiska isticmaala to put out fire, si dabdamiska dabkii ugu baktiiyo. This because maxaa yeelay does not support burning, carbon dioxide kuma taageero hee gubashada. Saddex, uses of nitrogen, isticmaalka nitrogen is used, waxaa isticmaala by plants, dhirta, to make proteins. Arday waan ka gaargaarsiinaya waqtigaa ugu yar. Marka casharkeeni labaad halka inoo jooga arday, waa casharkan iyo casharkeenu xiga insha allahu tacaala iyo kulankeena labaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.